madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo wafdigiisa ballaaran oo na soo booqday maanta si qurux badan oo qiimo badanna lagu soo dhaweeyey oo dowladnimo iyo dowlad jacayl ay ku jirto sharaf weynay noo tahay. Runtii waxay noqonaysaa maanta maalin taariikha madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ka bilaabay booqashadiisa ugu horreysay dowlad goboleedka koonfur galbeed, gaar ahaan caasimadda kumeelgaarka ah, isaga oonan weli aan xilliga calaymasaarkii aan la gaarin. Kormeerka ugu horreeyey oo uu ku maraayay dalka Soomaaliya iyo isteedyada dhan aan ka noqonay sharafay noo tahay. Aadaan ugu faraxsannahay, mudana madaxweyne, soo dhowow waddankaadii, dadkaadii ku soo dhowow, meel lagaa jecel yahay ku soo dhowow. Dad dowladnimada iyo nabadda iyo wada noolaashaha iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay ku soo dhowow. Waxaan ballan kaa qaadaynaa inaan mabda'a ah in Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, aada waddo ay kaala shaqayso heshiiska Soomaaliya iyo heshiiska iyo nabadda ummadda Soomaaliyeedna aan hormuud u noqono hadduu Ilaahay yidhaaho. Intaas waxaa dheer, sida lala socdo muddo dheer waxaa jiray abaaro iyo barakac oo ay mid bini aadan gacantiis lagu kasbaday oo ay keentay colaadda shabaabka uu ummadda dhibaateeyey, go-doonka joogtada ah oon kala go' lahayn, iyo dhibaatada iyo culayska uu ku hayay shabaabka aaday dadku u saameysay. Barakac badanaa jiro. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa iyadana dadkaas inuu Ilaahay baa abaarta bixiya, Ilaahay abaarta uu ka qaado, sida labadan beri noo soo bilaabatay roobabka ahna uu Ilaahay noo sii wado, ayagana aan ka shaqayna sidii dib ay deegaanadoodii ugu noqon lahaayeen oo tacabkoodii iyo ay u heli lahaayeen. Dadka ugu badan oo soo barakacay waxa ay ka soo barakaceen waa biyo la-aan, waa baahi iyo dhibaato uu shabaab ku hayo. Intaba marka waxay noqon doontaa insha allahu tacaala inaan hadduu Ilaahay yidhaaho aan ka shaqayno. Madaxweynaha iyo dowladda federaalkana ay garab weyn nagu siiyaan. Madaxweyne mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowow, aad iyo aada u mahadsan tahay. Si guud iyo si gaar ahaaneedba waa soo arki doonaa bulshada reer Bay dhabaqeybaheeda kala duwanaad la kulmi doontaa, bulshada reer Koonfur Galbeeda la kulmi doontaa, culummadeeda, odayaasheeda dhaqanka, ururada bulshada, dadka tabaalaysan, kuwa soo barakacay, kuwa duruufaha qabo, kuwa maxay ahaydey kugu kalsoon, intaba waad la kulmi doontaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhoweynta iyo ixtiraamka iyo qadarinta qalbiga furan ee nalagu soo dhaweeyey. Aad iyo aad ayay u mahadsanyihiin. Intaa kadib, magaalada Baydhabo, caasimadda kumeelgaarka ah ee dowlad goboleedka, waxaan leenahay dadkeedana waa mahadsanyihiin. Magaaladan magaalo taariikhi ah, Soomaaliya taariikh badan ku leh, duruufihii kala duwanaa uu dalka soo maray midba taariikhdeeda kula waaya. Waxaan u soo booqanay oon u nimiday inaan dadka la wadaagno laba fariimood oo aad iyo aad muhiim u ah: salaan iyo marxabeyn, iyo duruufahooda ay ku nool yihiin inaan aragno oo aan ka ra'yi ka qaadanno waa qodobka ugu weyn uu ahay. Labada qodob waxay kala yihiin: mid waaye nabadaan ku baaqnay dalka, waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan in la nabadoobo, la walaaloobo, la heshiiyo. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la ah. Waxaan rabnaa Soomaalida inay heshiiso nabadduna deegaankan caam uu ku yahay, dib u heshiisiintu caam ku yahay, dhaqankiisa iyo habnololeedkiisa ay ka mid tahay dib u heshiisiinta iyo wada noolaanshaha iyo dadka Soomaaliyeed soo dhaweyntooda. Meesha sababahan uga bilownay booqashadan halkan uga bilownay ayay ka mid tahay. Waxaan rabnaa ku baaqaynaa arintaas. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan in la midoobo, laysqalbi xaarto. Fariinta ugu weynaan wadnaa oo aan la mari doono dalkoo dhan ma aha Baydhabo inay u gaar tahay, dalkoo dhan aan la mari doono waa middaas. Haddii alla yidhaa Soomaaliya heshiisaan rabnaa, markaan annagu heshiino cadowgaan iska dulqaadi karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa, caalamkana waa la heshii karnaa. Annaga dadkee dhexdeena inaso tan kale, dalka duruufo adag ayaa ka jira oo dhanka abaaraha ah. Alxamdulilah, Ilaahay mahadle,
مقال دان بيدبا إيا أغار كيدا شالي يمانتبا روبب في عنا كد أي مركز سودقي إننا بيها ملك استوى يلين إلهي نبض لغو بيرتو أو لغو داقصدو دادك الله سيان لنا ظروفها دادك سومر حليدي دواي أبارتو أي كانتي حنون بدن نغو هايان دادك هاس ظروف سوماليات ظروفي سنة إنان عرقنو حالة دودة سيكو سوغانتها سي آن فرين تودو او غارسينو سوماليات انتي دكالي إي عالم كبا آن او غارسينو دقان كان انت كون نول إي سيدة إيهين دقان كان كدينو كومن نول إيه دقان نبدن يكون نول إيهين مدول بنا مركان تقنو واقيمين تيهد إي دحقل كيهد إي سو دقاي سيجيس أيام كجردونا ولا ليال عارب عددك بايدابو مركلوا أوماد عيننا باقيق وحواي قلبك أن كمدونو قلبك أن كيشينو قلوبتنا أن صفرنو سي عدوك أن سيقعيلنو قضبك اللبادنا وحواي دادك أول عليهن وأود عينينا ربك مانت إلهي كياني أسيقو بضان أو نبضا إن إلهي وكيانو فرين تأي ظروفا عن كو أرقنا دادك سوماليدنا وقارسينينا عالم كان وقارسينينا دي أليلا آدي آدي